wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliland Dr. Saad Ali Shire ayaa si rasmi ah u furay carwada bandhigga buugaagta caalamiga ah oo ka furatay magaalada Hargeysa. carwadan ay ka soo qayb galeen qorayaal caalami ah oo ka kala yimid dacallada dunida, diblomaasiyiin caalami ah iyo mas'uuliyiin ka tirsan qaranka Soomaaliland. Waxa warbixin looga diyaariyay wariyaha Nuuruddin Culujoog. munaasabadda bandhigga buugaagta caalamiga ee Hargeysa oo ah carwada buugaagta ee ugu ballaaran bariga Afrika oo galinkii hore Sabtidii maanta si rasmi ah looga furay magaalada Hargeysa. waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland, iskuduwaha xafiiska midowga Yurub ee Soomaaliland, safiir ku-xigeenka wadanka Britain u fadhiya dalka Itoobiya, wufuud caalami oo isugu jira qorayaal, suugaanyahano iyo farshaxano ka socda wadamada Mareykanka, Ingiriiska, Talyaaniga, Denmark, Sweden, Australia, Turkey, South Africa, Masar, Kenya, Cameroon, Nigeria, Ghana iyo dalka Uganda. munaasabadda waxaa furay wasiirka qorsheynta iyo horumarinta qaranka Soomaaliland Dr. Saad Ali Shire oo mahadcelin iyo soo dhaweyn u jeediyay dhammaanba wufuudda ka socota daafaha caalamka iyo seeska hidaha iyo dhaqanka reersi oo iyadu muddooyinkii u dambeeyayba ku mashquulsanay diyaarinta munaasabaddan. It's my pleasure and honor to welcome you on behalf of the government to the 8th Hargeisa International Book Fair. farxad weyn bay ii tahay anigoo ku hadlaya afka dawladda Soomaaliland inaan ku soo dhaweeyo munaasabadda sideedada bandhigga buugaagta caalamiga ee Hargeysa, anigoo raba inaan si gaar ah u xuso xarunta hidaha iyo dhaqanka reersi, hay'adda Kate, midowga Yurub, xafiiska ururka barwaaqa sooranka, hay'adda Save the Children, shirkadaha wadaniga ee Dahabshiil, Samtel, Dalo Airline, Mansour Hotel, kuwaasoo la'aanteed aanay inoo qabsoonteen munaasabadan quruxda badani. halku dhiga sanadka la qaatay waa ereyga space oo la macnaa xorriyad, isla markaana ku aadan xorriyadda dhaqanka kuwa ka jira dalka Soomaaliland. The privilege of being part of this grand show today here. waxaa sidoo kale munaasabadda khudbada ka jeediyay gudoomiyaha xarunta hidaha iyo dhaqanka Hargeysa Mudane Jaamac Muuse Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Dr. Adna Aadan Ismaaciil, iskuduwaha xafiiska midowga Yurub ee Soomaaliland Master Alberto iyo mas'uuliyiin kale. sanad kasta kumanaan dhalinyaro ah ayaa ka qayb qaata bandhigga buugaagta iyo munaasabadda dhaqanka ee hurfulisa xarunta dhaqanka ee reersi online iyadoo kaashanaysa ururka midowga Yurub iyo deeq-bixiyaal kale oo caalamiya. waxaa ka soo qaybgalayaashu ku soo bandhigaan buugaag, suugaan, heeso, majaajilooyin iyo farshaxano kale oo kala duwan. Nuuruddin Culujoog, telefishinka qaranka Soomaaliland.